بسم الله الرحمن الرحيم ادي ابو ما سيه وبري بنتلان هستا علنك شرفت بدن مدن مدحوينه مدحوينه الدوله الفدرالك الصوماليه محمد عبد الله محمد فرماتشو يوفتقو هوغامينيه وحلينا كسو دواده مدحتوي لان عبد الله محمد علي قاسم وبنتلان وحان دغلا سوتان فرانك سوت يا بنتلان يا راديو مقدشو iyo sidoo kale dhinaca facebookyada oo aad nagala socotaan fila soomaaliya waxaa stage-ka taagan waxaa lagu soo dhaweynayaa si xidhiidhin wasiirada dowladda federaalka xubnaha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka xubnaha dowladda puntland ee golaha wasiirada xildhibaanada dhammaan mas-uuliyiinta isimada haweenka waxgaradka ciidamada saxaafadda iyo gulahanka ka tegayba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu horeyn waxaan ku bilaabanaynaa sida caadadeena ah maadaama dad islaam aan nahay aayadaha qur-aanka kariimka ah يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أنت عن قرآن كورا هل الجوجي صوتك يعطك أدو تهبوني هاي إلا بريستو أولا ما حنفت إذا يو مسؤولين تبعنك الشعب كبتها تبقى أهو بيتك الروح وتبار من الله سبحانه وتعالى عبسيسا أدو يا آخر وحن كل بائنا waa ilaahay cabsidiisa waxaynu horumar ku gaaraynaa waa ilaahay cabsidiisa waxaynu midnimo iyo sharaf ku gaaraynaa waa ilaahay cabsidiisa ilaahay wuxuu faray inaan fartoonno ilaahay wuxuu raaday inaan reebtoonno inaan iskala waxa la ugii xaaraan iyo munkara iyo shar wax khayrna aan isfarno taasaan horumar ku gaaraynaa waana dardaaranka ilaahay subxaanahu watacaala uu idiin nabiyullaahi muxamed sala allahu calayhi wasalam cabsidaas safar baynu ku jirnaa maanta intoogeysaa maji shukurka dushiisa safarka waxaa loo baahanyahay sahay sahayna waa ilaahay cabsidiisa watazawaduu faina khayra zaati taqwa wattaquuni yaa ulialbaab taas waa dardaaran waxaa ka jira dardaaranka wactasimuu bixaqi illaahi jamiica walaa tafaraquu ilaahay wuxuu jecel yahay midnimada midnimada ummadda muslimiinta inay midowdo oo xariga ilaahay qabsato ilaahay baa jecel ilaahay wuxuu nacabyahay tafaruqa iyo khilaafka iyo sharka iyo kala taga waxaanu dooranaynaa midnimada ilaahayna furay inagoo midaysan oo xariga ilaahay haysana nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam in allaha yarda lakum thalaatha ilaahay saddex buu jecel yahay waxaa ka mid a an tacbuduhu walaa tushrikuu bihi shay-a inaad inkoo isku duuban oo mida ilaahay caabudaan waactasimuu bixabli illaahi jamiica inagoo isku duwa inaan xarig ilaahay qabsano inaan u naseexeyno madaxda oo aan la xaman oo aan la caayin sharcu saasu qabaa marka waxaan leeyahay aan xoojinno ilaahay cabsidiisa aan xoojinno midnimada quruxda badan maanta oo ilaahay subxaanahu watacaala sababay ee aan ku imaan laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim caawaxaa fadhiya ilaahay subxaanahu watacaala haynoo barakeeyo madaxdii dalka soomaaliya ugu sameysay madaxeeda puntland iyo intii raacsanayd dhammaan waxaan leeyahay ballanqaadkayga aan kaga bixi doonaa waxay noqon doontaa in meeshaan ay noqoto meeshii soomaali midnimo u noqon lahayd oo lagu farxi lahaa oo horumar u noqona inta kale ay ku dayaalaa sax ma tahay wax ilaahay jecelya baa idiin sheegaya sheekana maaha dabay maaha meeshaan sandhigaan in uu noqdo meeshii ummadda soomaaliya ay midnimada iyagoo midaysanoo xarig ilaahay waa dad muslim oo boqol kiiba boqola
federaalka Soomaaliya mudane farmaajo madaxweynaha Puntland golayaasha xukuumadda federaalka golayaasha Puntland baarlamaanka dadweynaha sharafta iyo qiimaha iyo qayaha badan ee u soo banbaxay madasha u yimi soo dhaweynta iyo dhageysiga afkaarta madaxweynahooda afkaarta dowladnimadooda mabaadiida iyo waxaa la iska rabo khudbooyinka qiimaha leh iyo bandhigga fanaaniinta Soomaaliyeed fanaaniinta Waaberi Puntland madaxweyne fanaaniinta Waaberi waxa ku heesaa live waxaa loo tumaa qalabkii Soomaaliya ma sidato hees duuban waxay ku heesaysaa live magaca waxay la baxday Waaberi waxa loogu bixiyey inaan raad ku kala go'in inaan fanti Soomaaliya burburin in magacu dhisnaado waxay ka kooban yihiin Soomaaliya afartiyo barka ah wax ku qaybsataan madashay ku idin yihiin maaha koox guri u heesaysa waa koox Soomaaliya u heesaysa waa koox u baahan qaran wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed dadiya Ilaahay ha kaa dhigo adiga dowladdaada tiya sugayeen ducooyin badan baa jiro markii doorashada ay qaadeen ilaahu kanu khayroon ilaahu daaimo madega aan waayno ka doonaba siyohow ilaahu dowladnimo annaga daahina degdega hoggaan khayr noogu deer noogu door waa ku niyeesteen in aadiga tahay Soomaaliya la hadlayaan waxay ka sheekeynayaan wax qabadkii Puntland ay qabsatay ilaa bilowgii ilaa maanta afar tii sano oo Cabdiweli iyo wixii ka horreeyaba way xusayaan alxamdulillaah
إلهي النبض بان كبرني. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله كثيرا ورانكو عبدون النعمة دينا آن مدهانو آن استعلانو وبرياي ياسي فرسانكا
maamulkeena mudlaan 4 sano oo xilka hayay waa 8 Janaayo ahayd horta maamulkeena mudlaan barqadu xilka qaaday waa 8 bisha 4 sano haatan u buuxda bilowgi shaqadiisa guuluhu beegsaday sheega oo bal wax iga bidhaash arintaad badka keenteen su'aashay bulaaleen wax kaaga bayaan shee horta bilihii uu horeeyay bud cadiibay dabar goysho adduunka ku bogaadshay biladaadu muhiim iyo premier lagu siiyay waa taa barbarta allah daacishti barigeena iyo hada waa barigeena daacishti barigeena iyo buuraleeda ku dhuntay iyo shabaabki isbahaystay budlaan inay qabsadaan iyo isbidaayay awooda baba saar uga yeelay qaraje looga buuxshay horta waa mahadsantihiin waa sheegteen bilowgii wixii ay qabatay iyo halkay ka bilowday hawshu laakiin intaa waa ka ballaaran tahay ay waxqabadkii qabatay dowladdu waa inoo beri toole waana usoo dad badsanaynaa eeg markii ay bur cabdi iyo daacish beerka ay ku dhufteen oo lagu qaaday baa maxaa qabsaday baga allaydee baga barqadii ka dambaysay garoomadii la binay dariiqiyaa la bilaabay tacliintii la ballaariyey caafimaadkuna baa budlaan waxay qabatay heedhadee nin bartoo bartay baan berigaan tirinayne waa barwaaqaaduun bismillah ilaahuna badbaadi aamiin Thank you.
badan sidaan ognahay runtii orod kuma yarayn galaba heer ha joogay geeygan guula laga muuji garwadeenadan xulane baa geeyay meel sare sare wax qabad aad u wax qabad aanu guuxnay qabteen la isma gaasire war ma garatay taariikhday gelayaan qarnigan qarnigan guula mahadiis war ma idaar gari borhada sidada gaadiidka wax barashada caafimaadka nabadgelyada ikaadi nabadgelyada ee warbaahinta gobolladii gaari waaga ahay oo laga furay ee xarumihii dawladda oo maamulku saa u shaqeynayo gormeeday horta sidaad u sheegtay daahir oo weeye rag warbaa isku dara dumar rasitaad baa la yidhi ma soo koobi karo waxqabadka waa sax kaabayaasha dhaqaanahana kolley malaha xagga miyigaad ka taqaan xagga magaaladaad ka taqaanaani haddee xagga baadiyaha iyo nimcoolayda iyo barwaaqada ilaahay ku galladay hadda aan ana wax ka xuso xus guroobda ay maalin galabnimo oo galabnimo gufaaciyo cirku madaxya soo gurayo guulaamiya marse badan isgudub dhigayo
gariirka on kodiyaday guux baxayo gabeydhiya aan lahayn dabayl gabano garowga ka hilaacay galin dhuxo oo gudguduhu maasheeyay galkacyo oo gobonimo ay karkaar ku gaardidayo gudaheeda boosaaso daadgalayo gooyihii ceeri gaabo garantahayo gobolkii sool ahaa nimcadu goglanto hadda waa gobolkii sool ahaa nimcadu goglanto goobaanka buu hoodle raxmaad la gurto uu godkii shangalana gingiban yahayo guud ahaanba puntland green tahayo gooyaha ta gumaray labada gebiyo galaabaxay rahu meel god iyo saaxo garoonka robladhacu ku gaardiyayo hadda waa ciidankani xaaris jamhuuriga ayaa halka garo waka halkaasaa gartay garoonka robladhacu ku gaardiyayo isgaaray ubaxuna guduudan yaho geeluna ku dareeray jeex gubadlo garbihiiyo isa saaray sibir godano gabran yahay ubadkiisu gawaanka dhulko gaydhamow baarqabkii ku goodiyayo guudkiiyo ka ilaashay geela dusho gaashowday dhabidii tan iyo garbaho waa marku dadhabilisanaye gaashowday dhabidii tan iyo garbaho ka gobo tirida waadu biirka surko geedaha aan dhadhabin kugaa baxayo gasiir liga qooq la golo.